kulankan qadada ah oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka owdel iyo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa owdel state dr cali ibrahim baxar ayaa ahaa mid wadatashi iyo is-xog waraysi ah kaasi oo looga hadlayay xaalada guud ee gobolka owdel suldaan diiriye geela cali iyo suldaan suleybaan sheekh cilmi oo ku hadlayay afka beelaha dega gobolka owdal ayaa ugu horeyn warbaahintala hadlayfmon

وان هذا الناي وهذا الكي يجاسو وان سلفهم ناي عندن جود إلهي عن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد مركو هراء إلهي بامهد اسكاله مرلمات كوحوي وحن مكمهد علينا khadasharafta unoo sameeyey gudoomiyaha outher state movement iyo maxaanku ihadaa saraakiisha la socota ee kale anagoo ah odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday gobolada awdal iyo selal aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa arintaa iyadaa iyo kulanka halkaa aanu ku kulannay waxaananu halkaa isku weydaarsanaynay wixii aragtiya iyo fikrado sidii wax looga qaban lahaa ee arimaha ka jira deganadayadii sida awdal iyo salal wa kaanuga qaban lahayn fikrada noocaasa ayaanu halkan isku dhaafsanaynay waananu isku afgaranay runtii sifiican baanu iskugu afgarannay aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay kulankaas anuya la yeelannay madaxda da maaanku aaouthel state mufety marka aad baan uga mahad celinaynaa arintaa iyada ah a tiqsalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu docor cali ibraahim baxar hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa odel state ayaa gebagebadii warbixin guud siiyey odayaasha dhaqanka waxauuna uga mahad celiyey soo ajiibidda kulankan ku saabsan xaalada guud ee gobolka owdelnwmaan hoddhaqameedka salaadiinta ka kooban quumiyadda degen gobolada waqooyiga dhulka awdol iyo selal oo ka kooban ciisiya gadahuursay intaba wa haweyn sharafay nogi no tahay inaanu la fadhiisanno inaanu sheekaysano in aanu ogaano inaanu isku nahay dad isku dana dad isku dhaqana dad isku baahiya dad dhib wada qaba sidiin wax uga qaban lahayn sidaan gacmaha isku qabsan lahayn sidaan awdol u xorayn lahayn awadal xorayn ba u baahan tahy qof kasta oo ka soo jeeda dulka waa loo baahan yahay inuu fikir iyo ficil labadaba ka qayb gabo waxaan leenahay war dadkani waa dad isku mid a waa dad isku taariikha waa dadan meel kale tegayn waxaan leenahay aroy kuwiina la dex wareegaye ee siyasiinta ah outer tate ba ciise nacab caliba ciise nacab la wareegesa ka shaqayn mso d wa dada gi dadkna dalay kuwadalay dhulka wanu tagnaa duka waxbaan ka qabana duka wanu disna anguna outeratemakumuadin halaga joojiyo siyaasiga la wareegaa cid ba cdncab waa isku dad dadku waa isku dad waa isku dhul waxaa muhiim u wada ah inay dhulkooga xoraystaan inay dulkooga dhaqaalaha ku jiro kala soo baxaan inay ummadda lamid noqdaan qofku waa inuu yeesho karti uu k kula gorgortomaka agtiisa degen wixiisa ku ilaashado waxaa loo baahan yahay in wax laga qabtaa taaweeyin kala qaybin ummad ku dhaqmaysa maynaanere adduunka aan ka joojino ummada kale qaybinta aan ka joojino qabiilkan iyo dabkana la dhexwareegayo aan isku raacno inaynu xorayno awda taasaan ka wada hadlay taasaan rntku heshiisnahay taaaan gacmaha isu absanana aadaadbaddmar adaadb antanagaasoo qaybgalaan fadhiga halkan ina codkooga ka diibtaan ina aragtidoodana la wadaagaan intaba aad ban ug uga maحayd celineyna asalam calaikum waraحmatuلlahi وbarkaatu cabduلlahi axmed nur universal tv mqdisho